marka Ethiopia miiska wada hadalka waa laga garxelay waana laga garhelayaa oo sababtu tahay su'aalaha Ethiopia ayna ka dowlad ahaan ka jawaabi karin ba jira qoladan BBD maxay rabtaa khiyaanadeedu waa noocma TPLF la khiyaanadeedu waa noocma reer galbeedka maxay rabaan iyaguna African Union kuna maxay rabaan Ethiopia dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeedu waa wax ka reer galbeedka gacanta ku haya kuna waxaan wanaagsan saaxiibyaal idil ahaan tiim meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka gaar ah oo nagu hadlayno xaaladaha u dambeeya dagaalada dalka Ethiopia iyo wada hadaladii u dhaxeeyay kooxda TPLF iyo dowladda Ethiopia oo fashil ku soo dhamaaday Abiy Ahmed oo markala afka furtay oo eedeyn culus u jeediyay dalalka reer galbeedka isagoo sheegay in ay fashiliyeen wada hadaladii u dhaxeysay dowladda iyo sidoo kale kooxda TPLF sidoo kale xasuuq culus ayaa ka socda deegaanka amxarada oo ay geysanayaan xooga TPLF taasi oo ay weeraro gaadma ku soo qaadeen waxayna dhul muhiim ah ka qabsadeen maamulka deegaanka amxarada dhinaca kale duqeyma tirabeel ah ayaa ka socda agagaarka magaalada maqale ee caasimadda maamulka Tigreega iyo sidoo kale magaalada Almata waxaana la sheegayaa halkaasi in khasaare baaxad leh ay ka soo gaadhay sidoo kale wararku waxay intaasi ku dirayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Eritrea in ay ka soo talaabeen xadka maamulka Tigreega iyo dalka Eritrea qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiiso leh oo ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ayaan soo qaadan doonaa barnaamijka waxaa qayb gala ah studio ay ugu la sagan saaxiibkay wacane waala barnaamijada ila falanqeeya wacane ugu horeyn soo dhow aad iyo aad baad mahadsan tahay ila isoo bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa halka xaaladu hadda ay marayso iyo xaaladihii u dambeysay ee dagaalada waqooyiga dalka Ethiopia inta aanan ugu dagalin ee fashilka ku yimid wada hadaladii Ethiopia iyo sidoo kale kooxda TPLF aad iyo aad ba maasan tahay mar labaad tan iyo inta lagu dhawaaqay wada hadal ka furmi lahaa wadanka Koonfur Afrika waxaa bilowday guluf colaadeed oo ay qaadayaan ciidamada huwanta ee markaas ay hoggaaminayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia waliba ku Eritrea kuwaasi weeraro dhowr jaha oo u muuqday kuwa markaasi lagu marin habaaminay wada hadalada ka furmay wadanka Koonfur Afrika ayay qaadeen ciidamada huwanta inta badan waxay qabsadeen deegaano aad u tiro badan sida uu sheegay afayeenka xoogga TPLFna waxa ay u jireen ciidamada huwanta wax gaaraya 160 kilometer xarunta deegaanka Tigreega magaalada Makale isla maalin kadib ciidamadii xooga TPLF oo ayagu la moodayay in lagu jabiyay dagaalkii afarta jahaa ee qaadeen ciidamada huwanta ayay go'doomiyeen ciidamadii gudaha u galay deegaanka Tigreega waxayna u soo dabamareen deegaanka Axmarada inta haatan la xaqiijiyay 10 degmo oo waaweyn ama gobollaba ayay ka qabsadeen ciidamada Axmarada halkaas ku sugnaa markaad fiirisa marka wada hadaladii ka socday gudaha wadanka Koonfur Afrika ee loo gol lahaa in lagu xaliyo xaaladan iyo ballanka baxan uu sameeyay Abi Ahmed dabcan markii wada hadalada loo madlana waxa lagu heshiiyay in la joojiyo dhammaan badhcyada ay joojiyaan gulufyada colaadeed markaas ay qaadayaan iyo deegaanada ay qabsanayaan iyo weerarada joogtada laakiin maamulka Abi Ahmed waxay bilaabeen duqeyn joogto ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega inay sidoo kale taqaadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi maadaama la mashquuliyay nimankii oo lagu jaheeyey markaas wadahadal in lala galo in ay markaasi ka argoostaan oo inta ay xooggani mashquulsan yihiin ay dhabar jibiyaan laakiin arrintii ma dhicin oo siday moodiyeen wax uu noqon waayey xoogga TPLF naatan gudaha ayay ugu jiraan deegaanka Axmarada waxayna sheegeen inaysan soo laabanaynin ilaa iyo inta ay bahardaar ay ka dhigayaan xarun markaas u muuqato in lagu dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka waa tahay waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in kooxda TPLF ay ka guulaystay miiska wada hadalka dalka Ethiopia iyadoo aan miiska weli la imaanin sababtuna ay tahay waxyaalaha ay wataan kooxda TPLF in ay tihiin wax ka runsan ama ka saxsan halka wax ay wataan Abiy Ahmed iyo tiimkiisa maxay tahay sababtu horta intaynu u gudagelin arintaas hadda aad weydiinayso waxaa soo baxaysay wadahadalada ka horba waxaa jirtay waan rabay labada dhinac in lagu qanciyo in wadahadalada horta ay ka soo qayb galaan gudiga dhanka maamulka Abiy Ahmed waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda dhammaanba waxyaabihii uu la shirtagay ee uu ku wareejiyey midowga Afrika oo ayagu arintani waanwaanteeda waday iyo sidoo kale ergay gaara oo markaasi labada dhinac ay ku qanacsanaayeen oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya gabi ahaanba waxyaabihii la soo shirtageen waa ay aqbali waayeen waxay noqon waayeen wax yacni emlesa wax laga wada hadlo ama rag uu ku wada hadlo gabi ahaanba maahayn isla arrintaasi markii la ogaaday
إن أما أيوة قدر مامل كابي أحمد إن رئيس الوزراء كحجة كأنا وزير كريم هذا بده دلك إثيوبيا لما كم كرون وسكر بحاي شركة وحول يجري وحنو صدر يا وفتي أسرع أيام الربيع إنه كقاب كنا طبعا إن وده هذا لذا أفر ما يلا بدرنا إن مركا إن أي تي بي ألف جولستين وحكم موجنا يا إثيوبيا وحي لسه شرتك تي وحويه إن هذا الذي يصدق على تأراه ذي أوسو قري إن أفواركي أوه مدحوينا دلك إريتريا أفواركي إن حصدا كجر تدلك إثيوبيا سا شغل كملها وحا يستغالة ودد إثيوبيا هديه تكري هديه أحمر هديه وذافا وحا لقوض هلا ينا واقديات أولاد ما أها سياسة دوغود نبعا مركو هرى دغال غسوكو بلوضي وحايا هيد إن سياسة دوغود يسيدو قلتو إدا قبانا يسو كرسي وغوصة رأي وضاك لكن أرنتو تاوي كوينتا حاتا وحا لقوض هلا يأي الغوطة قلما يو وإن إن قبل كان مركاس إسكوهيستان أحمر ذا iyasi qaybna ay tikraan afarta ay xoog ku haysto in gabeeyaan balga baxo dhulkan loo aqoonsado inuu yahay dhul ay leedahay qoomiyada tikreeg dhaga kaleeto afarki arinta wuxuu isku meeqmeeqayna waxa weeyo in dhulkii abi axmed markuu soo galay uu gooyay u dhahay eritrea iniga iska leh xisadar asa ku joojinay dagaalka iniga dhaxeeyo ayada laftirkeeda in qadiyadaasi gabeeyaan ba abi axmed uu ka laabto oo arintani ay tahay arin dhuleed wuxuu markuu ku saabsan yahay yaani cid ka gurgurtamaysa dhulkeeda ma jirto marka xoogaa TPLF waxyaabo ay ku haatan miiska wada hadalka la soo fariisteen ko waa in dhulkaasi ayaga lagu soo wareejiyo laba waa in maritaanadii markaasi ay adeegsan lahaayeen gargaarka u soo mari lahaa sidoo kale tan maxal dhijiray dadka lagu badbaadin lahaa tikreega la duqeyn ee dhibaatooyinka loo geysanayo in ayadana halkaasi la furo saddex waa in la joojiyo duqeymahan iyo sidoo kale gulufyada colaadeed ee dawladdu ay markaasi garab ay ka helayso dawladda Eritrea in gabeeyaan ba ayadana la joojiyo xabo joojin waarto kadibna wada hadalada loo helo yaani access markaasi lagu wada hadli karo goob kasta oo markaasi dhacyadu ay ku balaabaan lambar 4 in dawladdu ay soo celiso kaabayaashi ama adeegyadii aasaasiga ahaa ee dadku adeegsan lahayd ko dawadi caafimaadka dhanba isku dar iyo sidoo kale raashinadii oo dawladdu dhamaanba way ka goysay caawimaadi ay markaasi dawladdu ku kabi jirtay dhaqaalaha haday noqoto dhanka maaliyadda dhanka caafimaadka dhanka wax kasta oo dawladdu ay qaban jirtay dhamaanba way ka jirtay korontadii way ka maqantay adeega isgaarsiinta laftirkiisa in la soo celiyo ayadana waa arrin muhiim ah oo aasaasi marka qodobadaasi markii la xaliyo oo waxyaabahaas oo xal laga gaaro ayaa la wada hadli karaa nin aad ka goysay biyihii korontadii iyo dawadii baad ka goysay adisay kuula wada hadli ma kula wada hadli karo wada hadal la jaanis ba uma hayaba nin dhimanayo nafti ka baxayso wada hadal diyaar uma aha inuu dhinta ayaa u roon oo u dagaalamo xoogaa TPLFna waxyaabaha ay ugu guuleysanayaan waa waxyaabahaas abi axmed gabi hanba bedelkii u fur lahaa intaasi aan sheegno dhanba waxa uu mar ku dhawaaqay inuu furi doono korontada uu sii deyn doono laakiin wax koronto loo sii daayay ilaa xilligan deegaanka Tigreega ma jirto tan iyo November 3, 2022 xilliga dagaalku u bilowday Ethiopia ama deegaanka Tigreega wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo cakaran oo ay ka digeen dhammaanba dhinacyada markaasi arrintani ay qusayso adiyaad mar walba oo wada hadalladu ay fashilmaan kooxda TPLFna ay soo rogaal celiso waxaad moodaa abiy axmed in uu qeylo afka furto isla markaana eedan culus u jeediyo kooxda reer galbeedka maxay tahay sababta mar walba uu orkacsado markuu wax qaban waayo abiy axmed reer galbeed baa sidana dabcan horta hadii la dhaxo labada dhinac dawladda iyo sidoo kale xoogaa TPLF ayaa taageero badan dhanka caalamka markii la dhaxo ama siyaasadda guud la dhaxo waxaad arkaysaa ama kuwa muuqanaysa inay TPLF ka taageero badan laakiin ay yihiin koox go'doonsan oo meel ku xanibaad waxyaabaha ugu guuleysanayaan waxa weeye dulmiga ilaahay ba jecla sidiisaba ma fahanta kooxdan ama kooxda waxba yaan dhihin ba qoomiyadda tikreega waa la dulmay markii si cad aan waadixa u sheego waa la dulmay waxa lagu dulmay mar haddii biyihii laga goosto korontay laga goosto caafimaadka laga gorto duqeyn joogta lagu hayo dhaawacyadoodii xataa meel loo qaada aysan jirin soo lama dulmin dabcan waa la dulmay wax kasta oo wada hadal aa ku dhammayna bay dhaheen aha ahaadaan koox shar badan oo xilligii 30 sano ee wadanka ay ka talinayeen in geeska Afrika oo dhanba ay kansar ku abuureen siyaasadeed waa dabcan taas cid ayadu markaasi hilmaansan ma jirto laakiin wax kasta xaaladda dalka Ethiopia ka jirto wada hadal ayaa lagu dhameyn karaa laakiin in Abi Axmed oo mar walba oo wada hadal dhankiisa loo dhaqaaqo inuu u dhaqaaqo dhanka Eritrea iyo Asmar uu dhaqaaqo arintaasi arin lagu xalin karo siyaasadda iyo masiirka dalka Ethiopia ma aha waa in markaasi waxyaabaha Ethiopia isku keeni karo ko waxa weeyo in colaadan wada nabada iyo wada hadal dhab ah
oo dab u heshiisiin laga galo hadii kale toddon sano ka hor wixii Soomaaliya ku dhacay ayaa haatan Ethiopia dhabaha cagta saari doonta qoomiyada badan oo hadda Soomaalida ka mid tahay oramada ay ku jirto ayaa ayaguna haatan waxay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq xoogan oo xiriirka ay ugu jarayaan militariga dalka Ethiopia dawladda hadda ka jirto lama dhigi karo waa dawlad federaal waa dawlad militariya oo ayadu daraha ahmaarada bis ku shaqeynayso adiyad dhinaca kale waxaa kamid ahaa qayb kamid ahaa qodobada wada hadalka in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gudahaan maamulka deegaanka Tigreega laakiin hadda waxaad moodaa in ciidankii ugu badnaa ay soo gelisay ee dowlada Eritrea maxay tahay sababta Eritrea ay ugu soo daabulaysay ciidamadeeda halkaas abiyina u raali ugu yahay ilaysoo hadii ay jirto in Ethiopia ay helayso wadan kale to markaas ciidama ay ka keensato maanta way keensan lahayd adigana waxaad leedahay ciidan hal la bixiyo Tigreegu waa niman raba inay dhintaan ninku markuu rabo inuu dhinto sidiisaba lagama guuleysan karo dagaal ciidamada dawladda militariga dalka Ethiopia waliba kuwan kale ee Eritrea iyo kuwan qoomiyadaha laftirkoodu ma nin raba inuu dhinto oo u dhinto wadanka ma jirto nin raba marka inuu mushaarkiisa qaato shaatigiisa u qurbanaado wadanku ma difaaciyo nimankana waxay rabaan inta uu habar ay ka nooshahay iska dhaaf dadkii kale quriga qaadi lahaa iska dhaaf inta habar ka nooshahay Tigree ma rabaan in ay ku noolaadaan gumaysi waa niman xornimada jecel maaha Soomaalida kaleeteen la dulleysanayo maan jigjiga dhexdeeda lagu xasuuqaya dadka yacni waxyaabahaas toogashada dhabta lagu xidhay markaad fiiriso marka xiisadan iyo waxyaabaha ka jira gudaha wadanka Ethiopia ciidamadan soo geliyo Ethiopia hadii ay awoodo waxay ciidamo ka keensan lahayd Soomaaliya hadii ay awoodo waxay ka keensan lahayd ciidamo wadanka Suudaan iyo sidoo kaleeto Kenya laakiin awood uma laha saaxiibna kamay dhiganin markii ay cagaheeda ku taagnayd markaasi dhibaatada ka jirin gudaheeda aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal intaasan kusoo koobaynaa falanqaynta kumnayd aan ku eegin xaaladii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia iyo wada hadalladii u dhexeeyay kooxda TPLF iyo dowladda Ethiopia oo fashilmay Abiy Ahmed oo mar kale afka qeyla dhaanfurtay isaga oo eedan culus u jeediyay kooxda reer galbeedka wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan tan iyo kulanta dambe nabadgelyo